waa mid meel kastay ka siman tahay. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyeed, iska daaya isqoloqoleynta, iska daaya iskala saarka, iska daaya iskala qaybinta, iska daaya cadowgiina idin xasuuqahayo ha u durbaan tuminina. Walaalkaa markii maanta la dilay adigana waa lagu imaanhaya. Waxaan arkaya rag badan oo faraxsanaa, rag badan oo maxay ahayteen been abuurka wada Facebook-ka, rag badan oo dhibaatada walaalkiis la xasuuqahay ku faraxsan. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyeed, Oromo ama Itoobiya mid baad u tihiin, ha iskala saarina. Oromo iyo Itoobiya shaqsi baad u tihiin, hal shaqsi baad u tihiin, magaca Soomaali, magaca Soomaali. Ahay maxaa shacbiyadda Jabuuti ee Ciise ama maxay ahayteen ama Samaroon maxaa loogu xasuuqay diri dhabe? Maxaa loo gubay? Maxaa hooyooyinkii caruurtoodii loo dooxay? Magaca Soomaaliyeed waay. Marka waxaan idiin sheegahayaa shacbiyadda Soomaaliyeed ee magaca Soomaali naga dhexeeya, ee luuqadda Soomaali naga dhexaysa, ee jinsiyadda Soomaali naga dhexaysa, ee diinta iyo calanka naga dhexeeya, qadiyadda annagana dhex taallaa, iska tuura. Cadowgiina u midooba, cadowgiina maanta waa Oromo, cadowgiina waa Oromo. Oromo weji idiinma hayo, Oromo weji idiinma hayo. Waad aragtaan ninkii Oromada ahaa ee Facebook-yada media naga caayahayay, noo dhaaranahayay, ee Oromo maxayta nagu hubeynahayay, ee Oromo rabay Soomaali inay laayaan, oo Oromo cadowgeena nooga dhigahay, ee Mareykanka deganaa, ee Jowhara la dhahayay, maanta aad sabab u joogaa, maanta midiidu ku gowracahay Cabdi Maxamuud Cumar buu wataa inuu ku gowraco, inay ku farxumeeyaan. Dhibaato badan baa soo socoto. Waxa weeye annaga dhexdeenna waxaana dhex yaalla inaan ka heshiino weyn. Annaga dhexdeenna intuuna dhexdeenna yaallo annagay noo taalla. Waxaan annaga iska tabanayna annagay noo taalla. Dhibaatadaa isku geysanay annagay noo taalla. Laakiin waxaa idiin sheegahaya Cabdi Maxamuud Cumar waa nin Soomaaliya, waa nin maxay ahayteen dowlad deegaanka maxay ahayteen Soomaaliyeed madax u ahaa, waa nin maamul idiin hayay, waa nin askar idiin sameeyey. Waxaan idiin sheegahayaa wixii annaga Soomaali ahaan aan ka tabanayno annaga halsanayna. Laakiin not inuu maanta Oromo annaga nugumaysto, not Oromo maanta diyaarad intuu nagu qaato in ninkii la dilo ama lagu dhibaateeyo xabsiga ama la xambaarto dhibaato loo geysto, waa annaga waxna laga arkay. Waa ul ceel ku day, waa hee ul ceel ku day. Ahay shacabka lagu laynaya diri dhabe, shacabka lagu leeyahay duri dhabe, hooyada iyo caruurteeda lagu xasuuqay, ee muladooxa lagu sameeyey, ee ilmaha lagu gubay, guriga lagu gubay, waxay ahaayeen shacbiyad Soomaaliyeed. Maxaa loo dilay? Maxaa loo gubay? Maxaa ilmaha loo laayay? Maxaa loo baabi'iyey? Waa magac Soomaaliyeed, waa magac ay kula wadaagaan adiga Soomaali ah. Ma loo fiirin Jabuuti waay, waa Soomaali, waa Soomaali. Soomaali meeshay joogtaba waa Soomaali. Soomaali mid baa u tihiin, cadowgiina mid baad u tihiin. Soomaaliye anigu waxaa idin farayaa oo mar kasta idin kala hadlaya, oo mar kasta aan idin sheega, oo mar kasta miidiyaha idin kugu soo istaaga, oo mar kasta isugu kiin keena magac Soomaaliyeed. Soomaali qabiil ma kala, Soomaali qabiil ma kala. Waxaan rabaa nimanka futada u ruxaya aabiyo, ee u soo hoosgaray, ee afka Soomaaliga ku hadlaya, ee dhahaya annaga Soomaali ma nihin, Itoobiyaan nahay, ee aabiyo, ee boqolkiiba shangaaska qaadanaynaa annaga nagee jigjiga, jigjigaan tegaynaa. Adeer Soomaali dhaba haddaa tahay, Oromo dabada kama gasheen walaalkaayo la xasuuqahay. Adeer annagu luuqadeena noodaah, Soomaali islama nihin. Aabiyo baad ku abtirsataa, magac Oromaad wadataa, Oromahaaga hayso. Annaga Soomaali nimati nin aabiyo fotada ku haysta, ee raalli ka noqday shacbiyadda Soomaali in la xasuuqo, ee u ordahaya gelinka shanaad ama dowlad deegaanka Itoobiya, ee u ordahaya in aabiyo u dhiibo, ee futada u gashtay aabiyo, ee jaajuuska u noqday, ee dhahaya luuqadeena Soomaali ku hadlaya. Adeer annaga Soomaali kulama nihin, nin Oromaa tahay luuqadeena noodaah, luuqadeena noodaah. Soomaali kulama nihin, jigjigana lagu dhiibi mahayo. Soomaali intuu qof Soomaali ka nool yahayna dhulkiisa ma qabsanaysid, sidii gabar la galbinahayna laguma soo galbinahayo, sidii gabar la galbinahayana laguma soo galbinahayo. Ahay dowlad deegaanka Soomaaliya ee Itoobiya degan tahay, gabar sidii gabara laguma soo galbinahay. Waxaa iskale Soomaali, Soomaalida deganna way isdifaacahayaan,
gumeysina weligeena ma qaadanin, gumeysina weligeena ma yeelin, gumeysina waxaan ka xignaa dhimasho. Soomaali meel alla meesha istaagan tihiin, istaaga gumeysiga, iska dulqaada gumeysiga. Oroma ha yeelina. Oroma horaa loo soo gumeystay, horaa Tigray usoo gumeysatay. Gumeysigii shalayta Tigray gumeysanaysay oo annagu aan garab istaagnin, hadday noqoto diin ahaan, hadday noqoto degaan ahaan, hadday maanta annagoo Soomaali ay nagu soo jeesteen Soomaali ay waxaad garataan, waxa la yidhaahda diin ma jirto, wax walaaltinimo la yidhaahda ma jirto. Waxa weeye qof Soomaali intuu ka nool yahay, gumeysiga iska dulqaada, gumeysiga Itoobiya iska dulqaada, gumeysiga Oroma iska dulqaada, gumeysiga walaalkaa guryaha lagala baxaayo. Waa inaad u jihaadaan, waa inaad isxirtaan, waa inaad goosataan, waa inaad dowlad goboleedyada aad ku leedihiin Itoobiya, aad cududa ku leedihiin, waa inaad goosataan. Tigray ninka la leeyahay maxay ahayteen? Tigray, qowmiyadda Tigray la yidhaahdo iyo qowmiyadda Soomaali la yidhaahdo, qowmiyadda Soomaaliya badan, Tigray meeshuu xirtay uu go-aan ku gaaray inuu goosto, maxaa kuu diiday? Adoo tiro badan, adoo adduunka meel kasta ku nool, adduunka meel kasta degaan ku leh, maxaa kuu diiday adoo Soomaaliya inaad goosto iska celis Oromo? Maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday? Maxaa ku hoos fariisiyey Abiyo? Abiyo Oromo weeye, jacayl kuuma qabo, wanaagna kuuma qabo. Adigu rabaa inuu adiga maxay ahayteen kaa qaato, maxay ahayteen gaaskaagii, adiga inuu kaa qaato maxay ahayteen maxay ahayteen shidaalkaagii, adiga inuu kaa qaato maxay ahayteen gobolladaadi inuu kaa qaxiyo, adiga dalkaagii wuxuu rabaa inuu kaa qaxiyo Itoobiya, adiga ayuu rabaa maxay ahayteen macdantaadi inuu qaato, adiga dowlad degaankaagu rabaa inuu kugu gumaysto. Ha ka yeeli. Soomaaliya ee meel kasta aad joogtaan ka kaca, Soomaaliya meel kasta aad joogtaan gacmaha isqabsada, Soomaaliya meel kasta aad joogtaan go-aan wada yeesha, Soomaaliya maanta cadowgiina meel uga soo istaaga. Waan idin talin, iyo anigu talaa idin sheegaya, taladaan idin sheega, haddaad raacdaan waad guulaysanaysaan. Abiyo iyo Oroma ha arkaan Soomaaliya oo gacan isqabsata, hadday arkaan Soomaaliya miid yahay meel kasta walaal ka noqotay ee Oroma meel looga soo hojeestay, waxa weeye Abiyo candhuuftiisu gadaal naqahaya, wuuna fashilmahaya, wuxuu ku dariim garaynahaya ama ku teehayan uma suurtagelayso. Wuxuu ku fakerahaya Soomaali inuu kala qaybiyo, Soomaali inuu gumaysto, Soomaali inuu laayo, Soomaali inuu xasuuqo. Wuu ku guulaystaraynayaaye idinku Soomaali ahaan gacmaha isku qabsada. Iska daaya qabiilka, iska daaya qurunka, iska daaya jeermiska idinku jiro, iska daaya qashinka xun idin wada galay. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, meel kasta aad joogtaan gacmaha isqabsada. Waxaan kaloo haddana waan kala talinahayaa walaalaheen Soomaalilan, walaalaheen Soomaalilan, Muuse Biixiyo, Soomaali haddii lasoo laayo adina waa lagu soo socdaa. Aha ka sugin Soomaali haddii la xasuuq in aadi badbaadsid, ha sugin Soomaali Itoobiya inta lasoo xasuuqo in adiga lagu soo basalaxo, ha sugin Oroma intay soo layso inay adiga ku nabadgeliso. Waxaan ku leeyahay Muuse Biixiyo, Soomaali mid waa inay kuu noqotaa, waa inaad xuduudkaaga Oroma ka xirataa, waa inaysan Oroma waddankaaga soo gelin. Oroma waxba iskuma tihiin, Oromo waxba iskuma tihiin. Shacbiyadda Itoobiya ku laynayso waa shacbiyad Soomaaliyeed, waa walaalada, waa garabkaagay taagan yihiin. Adigaa luqad isla wadaagtaan, waxa weeye daaqadaha ka xiro, albaabada ka xiro, walaalada dhibaatada maanta soo gaartay adiguna biray ku soo gaaraysaa. Haddaa kuu sheegaya, because waxaan idiin sheegaya matal baan idiin sheegaya Soomaaliya, qisaan idiin sheegaya. Qof kastoo caqlila garan kara dib isugu noqon kara. Shaleh Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu ku hayay miidiyaha meel kastay ku jiraan, wuxuu ku hayay anigu Itoobiyaan baanahay, anigu dhalasho Itoobiyaanahay, anigu waan ku faanaa, maantana ka warrama, maantana xaguu ku jiraa? Su-aashaas idin weydiinayaa. Shalay Itoobiya ku faanahay, shalay Itoobiya ku faanahay, shalayta annaguna dhahay maxaad 77 noogu dagaalamayseen? Yaa idin yiri dagaalama? Yaa idin yiri noo hiiliya? Yaa idin yiri noo imaada? Yaa idin yiri na soo raadsada? Annagu Itoobiyaan baynu nahay, waana ku faanaynaa Itoobiyaan baynu nahay. Weligiin Cabdi Maxamuud Cumar maka maqasheen Soomaali baan nahay, weligiin maka maqasheen. Maanta haguu ku jiraa, maanta haguu ku jiraa, maanta haguu ku jiraa, haguu ku dambeeya. Tigray markayna haysatay, maanta Cabdi Maxamuud Cumar haguu ku dambeeya. Soo magac Soomaali ahaan waxa loola baxay, soo waxa loo bahdilay magac Soomaali sama, soo waxa loogu soo duulay magac Soomaali ma, soo maanta waxa jawhara loogu geeyay Addis Ababa soo ma, maanta soo jawhara baha ninka magacantiisa ku gowracahay, jawhara ninkii Facebook la keen jiray asagoo naasa loo yeelay ee Mareykanka jira Oromada aha, maanta gacanta mindidii Cabdi Maxamuud Cumar ku gowracaya oo agt la taagay.
maanta adi sabab uu kuu fadhiyaa. Maanta waxa weeye Cabdi Maxamuud Cumar gacanta u soo galay. Jawhara wuxuu ku dareem garaynayay baa maanta u rumowday. Wuxuu ku dareem garaynayay inuu Cabdi Maxamuud Cumar gacantiisa ku dulo. Inuu gacantiisa ay soo mar la soo galiyo. Maanta gacantiisa ku jira. Soomaaliya taa ku qusqaata. Soomaaliya taas ku qusqaata. Soomaaliya taa ku qusqaata. Ahay. Muuse Biixiyo taas darsina kuu noqoto. Taas darsin ha kuugu noqoto. Taas darsin ha kuugu noqoto. Ahay. Aweeye Soomaaliyay Soomaali hal meel bay taagan yihiin. Magac Soomaaliyeed ka dhaxay. Luqad Soomaaliyeed ka dhaxaysa. Jinsiyad Soomaaliyeed ka dhaxaysa. Degaan baa idin ka dhaxeeya. Maamul baa idin ka dhaxeeya. Waxa weeye wax aad kala tihiin ma leh. Jinsiyad baa idin ka dhaxaysa. Oromo maanta, Oromo maanta waxay kala taqaan ma leh. Walaa Soomaaliland, walaa Jabuuti, walaa maxay ahayteen nin Itoobiya sheegta oo futada xaaska gala, nin Oromo sheegta cid ay dhaafaysa ma jirto. Soomaali waa Soomaali. Soomaali waa Soomaali. Dhiiggay jinsiyadda iyo kalarka iyo magaca iyo diinta iyo maxay ahayteen kalarka iyo degaanka ay ka dhexeeya. Marka ani waxaan leeyahay Soomaaliyay, hurdada ka kaca toosa, Soomaalinimadu waa muqadas. Soomaalidu iska doon maah. Soomaali waa mid. Soomaali waa mid. Laakiin waxaan aad uga xumahay. Waxaan aad uga xumahay. Oo halkan fariin uga dirhayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaheena Jabuuti ee aabaheen Soomaali, aad baan uga xumahay. Maanta kaalintii lagaa rabay inaad ka soo bixin. Shacbiyadda diridhabe lagu baabi'inahayo, shacbiyadda la xasuuqahayo, maanta adigoo dowlad madax bannaan haysta, adigoo maanta isku filnaan gaaray, adigoo dowlad maanta meel istaagay ah, adigoo maanta maxay ahayteen calan meel taagan ah, in walaalada Soomaali ama walaalada reer Jabuuti dhibaatada loo geystay aad ka hadli weydo. Aad ka hadli weydo maanta shacbiyadda lagu xasuuqa diri dhabe ee hooyooyinka iyo dumarka la gubay ee la gowracay ee caruurta la umala dooxaye maanta inaad ka aamusta ma ahayn. Waan ka xumahay arintaas. Arintaas waan ka xumahay. Kaama filanin Ismaaciil Cumar Geelow. Ismaaciil Cumar Geelow kaama filanin. Waxaan ku ogaa aabba Soomaaliyeed, aabba u dir naxad shacabka Soomaaliyeed la xasuuqahayaan ku moodahay, aabba jinsiyaddii dhiigga Soomaali ku jirtaan ku moodahayay, aabba naxariis lehbaan ku moodahayay, aabba Soomaali dadka aabbaha Soomaali aad u tahay ee maanta aad dowlad madax bannaan aad u tahay ee maanta aad isku filaansho u gaartay ee maanta aad meel taagan tahay shacbiyaddii Soomaaliyeed in Itoobiya lagu xasuuqo, Oromo inuu xasuuqo, oo aabbiyo uu xasuuqo, oo raalli uga noqotid, ood ka aamustid, ood miidiyahay adduunka aada ka hadlin, oo aada kala hadlin aabbiyow xuquuqda shacabka Soomaaliyeed dhibaatada Itoobiya loogu geysanahayo aad baan uga xumahay. Taasna waa dhaliil meel kasta kuu taalla. Taasna buugay kuu gelaysaa Ismaaciil Cumar Geelow. Taasna buugay kuu gelaysaa. Wadadii uu maray ninkii la dhahayay Cabdi Maxamuud Cumar ayaad adigana waxba Ilaahay lama aha inaad wadadaa martid. Wadadu Cabdi Maxamuud Cumar maray inaad martid Ilaahay waxba lama aha. Ahay, haddaad isleedahay weji ka raadso Itoobiya, haddaad isleedahay aabbiyo weji ka raadso, nin walbaba meeshii walaalkiis uu dhigo asagana berri oo eelan haya, ninkii soo qoysto adigana soo xiiro, ninkii soo qoysto walaalkii loo xiirayo adigana soo qoyso, ninkii walaalkii loo xiirayo adigana soo qoyso. Ahay, shacbiyaddii Soomaaliya la xasuuqahayo Itoobiya xasuuqayso, Oromo xasuuqayso, oo dumarkii caruurtii la umulo dooxaya madaxweynaheenni keligiis aan shinsanaynay ee aan dhahaynay maanta walaal Soomaaliyeed way hiil buu maanta noo istaagahaya. Maanta shacbiyadda Soomaaliyeed ee Oromo xasuuqaysa Itoobiya lagu xasuuqahayo ayuu intuu meel soo istaagu ka hadlahaya caalamka adduunkana uu tusinaya dhibaatadu aabbiyo u geysanahayo aad baan uga xumahay. Taasna waxa weeye waa tii Ismaaciil Cumar Geelle. Histor buugana way kuu gelaysaa, taariikhdina way kuu gelaysaa. Ahay, marka anagu ninkiina maxaytana inkira, ninkii anaga walaaltinimadeena garabkeena soo istaagi waaya, ninkii shacbiyadoo la xasuuqahaya ka aamusa, ninkii cadow nagu fiirsada, ninkii isiraada maanta baawar baad haysataa ayaa wax kaa qaadi kara, baawar baad ku fadhidaaye wax kaa qaadi karay. Waxaan kuu sheegahayaa aabbiyow iyo Oromo markay soo xasuuqaan Itoobiya, markay soo xasuuqaan Soomaali, markay soo xasuuqaan shacbiyadda Soomaaliyeed,
waxaan kuu sheegahayaa markaaganu in lagu imaanahayo ahay ninkii walaalkiisa loo qoyow adigana soo qoosaaliy ninkii walaalkiisa loo qoyow adigana soo xiiraali yiri ahay waa sugaynaa taa waa sugaynaa nin walba waddadii uu maro ayaa la marsiinahayaa nin walba waddadu istaagaa la marsiinahayaa soo maaha maanta annaga waxaan ku qaylinay cabdi maxamuud cumar asas soomaali ahaan jinsiyaddeenna soomaaliya soomaaha maanta waxaan uga doodayno shalayta sooma uusan ahay ninkii quwadda faanahayay ee dhahaya anagu itoobiyaan baanu nahay annagu itoobiyaan baynu nahay annagu soomaali ma nihin annagu itoobiyaan baynu nahay annagu itoobiyaan baynu nahay waan ku faraxsannahay waan aaminsannahay itoobiyaan baynu nahay soomaali ma nihin soo maanta maaha waxa magac soomaaliyeed alambaqa looga tuuro diyaarad inta loogu soo diray ee maanta loo jirdilahaye ee jawhara qol loogu xiray maanta aad isaga jawhara loogu keenay waxa weeye nin walbow soo qoosatay adiguna biribaa lagu xiiri ninkii walaalkii loo xiirayow adigana soo qoyso ahay anagu waa sugaynaa gambar gaaban baan ku sugaynaa laakiin anugu waxaan leeyahay inaan laalintii shacabka soomaaliyeed ee waxaa suuqay dowlad degaanka etoobiya waxaan leenahay intii dhimatay ina naxariistii janna allaha ka waraabiyo intii dhaawacna allaha ka kiciyo intii joogtana allaha ku badbaadiyo xaqana allaha idintu siiyo xaqana hee allaha idintu siiyo inaad walaalowdaan oo gacmaha isqabsataan oo gumaysi u walaalowdaan ood maanta gumaysiga orome iska dulqaataan oo maanta dhulkiinaad ku jihaadaan oo maanta garbaha isqabsataan allah xaqa idin salo siiyo anagu waxaan leeyahay allah xaqa idin salo siiyo kow waxaan leeyahay maxay ahayteen abbi baan leeyahay abbiyow waxaad samaysay fashay waana fashilan tahay anagu haddaan soomaali nahay meel kasta idaacadaha ayaa adduunkan ka hadlaynaa waana kuu sheegaynaa inaad naxasuuqaysid waxaad isbeddel samaysayna ma leh nabadgelyo iyo wanaag aad ugu timaadayna ma leh waxa weeye dhibaato cusub qulqulo cusub itoobiya inay kala tagto dagaallo sokeeyo inay dhacaan qoomiyado inay soo baxaan ayaad raadinaysaa wayna dhacaysaa waxyaalihii aan ka hadlayna way soo baxeen abbiyow waad aragtaan soomaaliyay dowladdii etoobiya ahayd ee federaalka ahayd maanta qoomiyad badan inay noqotay maanta in la kala jabay tigray inay goosanayso soomaali xasuuqa lagu hayo waad aragtaa insha allah iyaduna way goosan doontaa oromana waxa weeye meeshay geli laheed la raba iyaduna colaad buu u samaynahayaa birinta kursigaana hadduu ka dego in oromo meel looga soo horjeesto oo shacbiyadda etoobiya degan ku faradejiyaan buu u samaynahayaa waxaan leeyahay shacbiyadda oromo shacbiyadda oromo waxaan idin leeyahay abbiya colaad dad idinla deganoo walaaladiina yuu idin samaynin dad degaan idinka dhexeeya ee walaaladiina ee diin idinka dhexaysa abbiyow yuu idin samaynin haddaa idin sheegaya etoobiya waa la wada degaa intaasoo qoomiyoodood baa degan intaasoo qabiilaa degan intaasoo jinsiyadaa degan oromoy waxaan leeyahay shacbiyadda oromo waxaan idin leeyahay abbiyow colaad yuu idin sameyn abbiyow iyo jawhara ninka la leeyahay colaad yaa idin samaynin birinta etoobiya qoomiyadaha joogto biri kursiga hadduu ka dego yaani lagugu xasuuqin etoobiya colaad iyo ahaano aan dhammaanin yuu idin samaynin waxaan leeyahay shacbiyadda oromo shacbiyadda oromo ee xasuuqaysa soomaalida shacbiyadda oromo ee usoo jeedatay tigray inay layso shacbiyadda oromo ee usoo istaagtay maanta inay shacbiyadda degan etoobiya inay xasuuqaan calashaan baawarka maantaan fuulnay waxaan rabnaa ku durdurinaynaa beri buu ka degahayaa abbiyow abbiyow waa fashilmay abbiyow waa fashilmay waxaan ku leeyahay abbiyow ciidamada kaa jooga jubbaland ee etoobiya ee shacabka soomaaliyeed ku xasuuqaysa jubbaland la bax abbiyow waxaan ku leeyahay ciidamada jubbaland kaa jooga ee shacbiyadda soomaaliyeed badda ku guraysa waxaan idin leeyahay waa inaad kala baxdaan waxaan leeyahay shacbiyadda jubbaland degan ciidamada uu abbiyow soo dirsaday ee shacbiyadda jubbaland badda ku xasuuqayso iska saara iska saara iska saara waad aragtaan walaaladiin in lagu laynahayo etoobiya waad aragtaan in maxaytan ku xasuuqahaya shacabkii soomaaliyeed in etoobiya lagu xasuuqayo iska saara jubbaland ciidamada u joogta oo biyo uu soo dirsaday ee etoobiyaanka iska xasuuq iska saara ee idin xasuuqaya iska saara dhagaxa isaga saara iska saara total minta anagu etoobiya waxba isuma nihin etoobiya waxba isuma nihin qoomiyadda soomaali ka naga degane waxa weeye annaga soomaali baanu nahay waxaan idin leeyahay qoomiyadda soomaaliyeed ee degan etoobiya walaalayaal waxaan idin leeyahay etoobiya ka soo noqda walaaladiin soomaali ku soo darsooma goosta maamul samaysta ciidamada liyu booris aad haysataanna maamulkeeda u samaysta waxaan idin leeyahay soomaali ku soo darsooma
soomaaliha ka bixina ku soo dar sooma ahay soomaali ku soo dar sooma soomaalinimadiina ku istaaga kulana jihaada xorriyadiinii inaad heshaan gumaysi ha yeelina gumaysi orma ha yeelina gaaskiina idinkaa iska leh maxay ahayteen waxyaalaha oo maxay ahayteen maxay ahayteen waddankiina ka soo baxo ama ha noqdo macdan ama ha noqdo gaas ama ha noqdo saliid ama ha noqdo maxay ahayteen waxyaalo badan oo dhulkiina ka baxa idinkaa iska leh idinka maamusha idinka la dhiilgareeya goosta siday tigreeya u goosatay u goosta idinkana ahay sida tigreeya u goosatay u goosta ahay goosta goosta go-aana gaara banaanka istaaga waxa weeye jihaadkiina waa mar jihaadku mar buu banaan yahay xorriyadiina raadsada marna ha yeelina gumaysi gumaysi oromo ha yeelina gumaysi oromo nin dhiigyacab ah ee criminaal ah ee tuug ah ee raba dowladda etoobiya federaalka inuu dhibaato ku sameeyo inuu shacbiyadda ku xasuuqo oo baawar ugu faano ha ka yeelina abiyow inuu idin gumaysto ha ka yeelina abiyow waxaan leeyahay caalamka international community waxaan leeyahay qaramada midoobay waxaan leeyahay u n-ka waxaan leeyahay maxayteen adduunweynaha waxaan leeyahay abiyow siyaasaddiisa uu ku fashilmay shacbiyadda etoobiya quruumo badan baa degan etoobiya colaad buu fidinhayaa shacbiyaddii buu xasuuqahayaa etoobiyuu rabaa dagaal sokeeyo inuu geliyo waa inaad ka qabataan waa inaad ka qabataan abiyow waa inuu iscasilaa abiyow waa inuu iscasilaa kursiga waynuu ka tegaa haddii kale etoobiya dagaal sokeeyaa ka bilaabanhayo waana laysku xasuuqahayaa wayna burburaysaa etoobiya sidaan annagu u burburnay u burburi doontaa abiyow dalka etoobiya ha laga qabto dalka etoobiya oromaha laga qabto dalka etoobiya oromaha laga qabto ahay waa in laga qabto wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu taasi waa mid waxaan rabaa inaan halkan ka hadlo dowladda federaalku sheega ah ee xamar fadhida ee tuugadaay faroorka ah ee shacbiyadda soomaaliyeed boobka ku haysa ee lagu xasuuqaya magaalo madaxda soomaaliya ee dowlad ahayn ee dowlad candhowadaagah ee khayre iyo maxamed farmaajo seedigiis candhowadaagtaa shacbiyadda soomaaliyeed ku xasuuqayso waxaan idin leeyahay shacbiyadda banaadir state gumaysiga ay idinku hayaan labada nin ee candhowadaagtaa shacbiyadda ay leynhayaan oo ni lagu xasuuqahayo maxay ahayteen boobkay idinku haystaan tuugnimaday idinku haystaan xasuuqa badan ee xamar ka socda dilka xamar ka socda boobka ka socda iska dulqaada iska dulqaada idinkana idinkana jihaad waa inaad gashaan waa inaad iska saartaan maxamed farmaajo iyo seedigii khayre duufle ahay khayre duufle iyo maxamed farmaajo iska saara ha waa laba tuugo waa laba khaa'in waa laba frood waa laba tuugo ahay waxaan kaloo halkan uga sheegahayaa waxaan leeyahay sixirada iyo qurunka iyo cijiyaha la karinhayo iyo kiniiniyada cuntada lagu darhayo alle waxaan uga baryhayaa sixirka cuntada loogu darhayo maxamed cabdulaahi ee maxay ahayteen kiniiniyada iyo cijiyaha la shiidihayo cuntada loogu darhayo iyo cagaarka dhirta la shiidihayo loogu darhayo ilaahay waxaan uga baryay sixirkaas in ilaahay qofka uu sameynayo ku celiyaa qofka uu sameynayaa inuu alle ku celiyo soomaaliya ma waad aragteen ciji la karkarinhayo oo la shiidahayo soomaaliya ma waad aragteen kiniini cunto loogu darhayo alle waxaan uga baryahayaa sixirka iyo qurunka ee la karkarinahaya ee cuntada loogu darahaya maxamed farmaajo alle waxaan uga baryahayaa sunta la siinahayo qofta siinayso inuu alle ku celiyo alle inuu ku celiyo sixirka ahay cijiyaha la shiidahayo cuntaha loogu darhayo maxay ahayteen dhirta la shiidahayo cuntada loogu darhayo kiniiniga cuntada lagu darhayo ukunta la siinahayo sixirka lagula dul wareegahayo alle waxaan kaaga baryay inuu alle kugu celiyo barkee waxaaraan maqdaca qof dhan oo nool inaa maskaxdiisa doorisid qurun iyo qashin inaa la timaadid mandoori sixir iyo shadaadiin inaa kula noqotid taas waa talabaad waxaan rabaa inaan ka hadlo habeen dhaweed waxaan arkahaya gabar la yidhaahda hana abukar hana abukar hana abukar gabar la yidhaahdo oo dadka masaakiimiinta iyo dumarka masaakiimiinta ee xuquuqal insaanka u hadasha iyo dadka dhibaateysan ka hadasha ee dumarka la dhibaateynaya lasoo xiriiraan oo miidiyaha soo gasho facebooka soo gasho waxaan arkayaa habeen horeto hooyo soomaaliyeed oo la dhacay hooyo soomaaliyeed oo la dhacay oo ilmo laba mataana ay dhashay
او كلا سميسي لبادان هبار قبياشي حمر جوغو عان وداك تا خير رأي محمد نور رصدا او كلا سارتي المهدي مقعودي لعاقا لغا بوباي شو اف ايو صور لغو سميي ميديا لو كان سادي لعاق انتا لو كان لبا كل يري واحد كوسو ديبا خير را كوسو ديبا يو محي اهاي تين كوني سغال بقول غانتا لغا سارا يو افر بقول مكبعد غانتا لغا سارا يو كوني افر بقول لغا حادا يو محي اهاي تين يري صدون كنبا محاما فرماجي كوسو ديبايو waxaan leeyahay Soomaaliyeey waa tuugo labadaan nin oo aan wadaagta waa laba tuugo labadaan nin oo aan wadaagta waa laba tuugo laba khaaymiina way ya naagtiisa meesha fariida group ka madaxtooyada joogta waa laba khaayn waa laba tuugo dadan dhaqan lahayn oo tuugaa way aan xishoorin hooyadan oo loo keenay lacag oo la yiri 2000 weeye ee 1900 loo keenay ee ka baxday 4400 la siiyay ee 1400na ninkii loogu soo dhiibay uu qaatay waa tuugo oo la leeyahay haddana 3000 baa haddana lagu soo dhiibay maxaa farmaajo ku soo dhiibay waa tuugo waa tuugo waa dad familiyan ah oo xidid ah oo farahooda kala hadaya oo tuugo ah bal Soomaali ay dhageystay bal inaysan dhaqan lahayn bal dadka hooyo maskiina ee laba mataana dhashay ee labadan habaar habaarka qaba ee aan dhawadaagtay xamar joogta u kala samisay ilmihii ku samisay oo baahan oo habeen dhaweed miidiyaha ka hadlaysay oo ayaan dhaweednaan ka hadlay waxa weeye lacagtii loo soo dhiibay xitaa la boobaya lacagtii loo soo dhiibay baa la cunaya waxaan soo ogaaday lacagta la leeyahay waa soo dhiibay maxaa farmaajo maxaa farmaajo ma soo dhiibay tuug weeyas akhaayr asagay naagtiisa khayr duufle yar yar xididkiisa iyo murursada wada tuuga waa famil tuuga oo gaajaysan oo bob ku jira sodon kaas kun umaleen may maxamed inuu soo dhiibay I don't think inuu soo dhiibay barkay maxamed asaba tuuga ba asaba faroor ah qofka tuug markuu yaa shil ma bixiyo tuug asiga familkiisa markay yihiin shil ma bixiyaba haday bixiyaan waa la cunay khayriye naagtiisa cunay barkay waa tuuga meesha u fadhida waa tuugo meesha u fadhida markay waxaan leeyahay gabadha maskiinta ah naabu kar yaa la xaqxagani waxay soo gaartay in la xaqxaganahay waxay soo gaartay maxkamad madaxtooyada in laga xaqxagani waxay soo gaartay bil qadi in la xaqxaganis gabadhan ma xaqxagan kartay bil qanay gabadhan gabar Soomaaliyeed weey gabar diinta ku xiran weey gabar muslimina weey hanaabu kar gabar u dooda weey hooyooyinka masaakiiminta xuquuqdooda la duusiyo mana af laga deen kartid mana caayi kartid mana u hanjabi kartid waa gabar Soomaaliyeed xuquuqul insaankeena u hadashaa dadka masaakiiminta la dhibaatay ka hadashaa gabdhaha Soomaaliyeed oo luxmiyay ka hadashaa lacagtaas aad ku haysatid tuuga tahay adiga kan ku qabana tuuga tihiin khayrina waa tuug adiga iyo midka xito wariyaha u soo dirteen waa tuugo kulli tuuga tihiin faroora hooyada maskiinta ay waxba haysan inay idinka dhacay waxa weeye dadka islaamka ee dhaha ka nabad kalaan waxaad leysay waa leysay waxaad boobtayna waa boobtay waxaad dhacdayna waa dhacday waxaad xoolo la oradayna waa la oratay tuugo dhar dhigataa ee dadka faraha ka qaad faraha ka qaad gabadhan hana abu kirliidaadu gabar Soomaaliyeed weey gabar muslimina weey gabar Soomaalinimada ku dheehantahay weey gabar calankii Soomaaliya soo xiratay weey Soomaalinimadu ku sii xajirtay weey ha haddaf Soomaali u ah weey marka eedo bil qanay dhidhibso edab yeelo dadka islaanka ka nabad galaan dadka islaamka ha ka nabad galeen hadaa tuuga taayo islaamta maskiinta ah ilmaheeda lacag lagu dhiibaad cuntay dadka xagan tuuga inaad tahay waa ku ogahay tuuga inaad tahay waa ku ogahay shili ka bixin oo waalatay oo maryaha tuuratay waxba ahayn waa ku ogahay dadka islaamka ha xagan ahay kow waxaan rabaa inaan ka hadlo halkan waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta waxaan maqlahayay Cabdixakiin wiil la yiraahdo Facebook ka soo galo oo Minneapolis ka soo galo inuu ka hadlahayay shaqo xumada iyo dhaqan xumada xambar lagu hayay in Puntland la tagay haa dadka baaba ah oo aan educationka ah ee reer baadiyaha ee tuugada ah ee ayaal suuqa in dawladda federaalka gacanta laga wada saaray ahay ee ayaga maamulki loo dhiibay in maamul xumada xambar lagu hayay in Puntland la tagay maamul xumadi banaadir isteed lagu hayayna nimankii baaba ah ayaal suuqa ah ee non educationka ah xambar lagu hayay ee qeyr duufleeya seediga aan wadaagtaa ay maamulada u dhiiban hayeen inay dhaqan xumadiina Puntland la tageen marka waxa weeye khayre dhaqan xumadiisi waxa mar ku hayay inuu Puntland la tagay marka hadduu gaas dhaqan xumadi khayre qaatay
يا شحمري قاتي تذكر رير بادية هاي نون أدوكيشن كهانا كراس تلودي بهاي لودي بمحاية هاي تين بودلان وحوي إنا محمود وحالي سك نحالي هذا عبد الرشيد نحالي أنا قيس وهذا يا ويلك بقى قيس قيس نحالي هذا ويلكي ها لا أنا محمد محا ما قيس محو لا يا قيس يا ويلك ما قيس ها ها سك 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 ها ويلك مجيسا تكتوركا باتشالار كايستا يا محايا هايتين اللي يرهدو وزيركا كالومي ستادا بودلان مجيس ديادو عبد الرحمن محمد عبد حاشي عبد الرحمن محمد عبد حاشي وزيركا كالومي ستادا بودلان اللغة قاضي نيكا من يا بوليس مخايا ضها راشين كا كرينشري او نون ادوكيشن كا هاي اللغة ديبي خيرو ديبي نون ادوكيشن كا ها بويغا ها يا وحاوي انا ومغا عدو البهانتي ميد بينويهين مغا عدو البهانتي اللي كالي حيكسودة وحاران مقطعة وحاران مقطعة انو يكلا ليه هاي غاس وكو كالي حيكسودة بودلان غاس سو وحاد سميسي وح محي هاي تين كبحسن محي تلقان حمادة وحاد سميسي وحاق درا وحاد سميسي فرور كيو توغو نمدي حمر اي كويستين لبدا نينو عنده وذاكتا حق الهي ماهن انا الدكتور كان عبد الرحمن محمود عبد حاشي الدكتور كا محيت وحبرتي وزير كلومي ستدا حق إلهي ماها امتاد كرسي جيسي كتورتي إلا دو ديبتد ميت كاليتو و راشين كرنشر من يابوليس نون ادوكيشن و آد علشان و خير كويري سار marka anagu hadda ka baadi gaaso wa sida aniga ta ku tabagal awl ma ba ku heysan gaar shi weersho ani aadiga hadda noota gaas weersho haq darradi hadda samaysay ina laba nin oo tol ah oo ilmaadeera oo magac dulbahanta ka wadaago oo laga tacliin badan yahay ee ninkii tacliinta lahaa ee maxay ahay teen tiktorka ahaa ee wax soo bartay ee aabihi budlaan u soo shaqeynahay hadaad maanta ku bedeshay nin arinon education ee maqaayadaha manyaha bulis cuntada ka karin jiray ee maxay tahay kabeliyeeri ka ahaa ani waa ka diidi no waa ka diidi gaasow anigu hadda maanta laga bilaabo mucaarad baan ka ahay ilaa aad kursigiisa ku soo celisid maxay tahay cabdiraxmaan maxamed cabdi xaashi cabdiraxmaan maxamed doktor cabdiraxmaan maxamed cabdi xaashi cabdiraxmaan doktor cabdiraxmaan maxamed cabdi xaashi waa bihiisna u soo shaqeyn jiray madaxweyne ku xigeenka budlaan ahaan jiray ee xaq ku leh ee well educationka ee waxbartay waxa weeye kursigiisa weyna ku soo celisaa kursigiisa wayna ku soo celisaa ina maxamed cabdi xaashi wayna ku soo celisaa kursigiisa nod ninka anaga raashinka kare iyo miyaabul iska karinay no no dulbaanta waa mid no cabdi xakiin saaka waxa ka maqlay waa maxamuud garaad no i don't care maxamuud garaad dulbaanta mid buu yahay mid mid buu yahay dulbaanta ma kala saaraan no ma kala saaro dhaqan xumadii xamar ku wadeen ee iskoorisiyad ahaa ee maxay ahayteen ee gulwadayaasha ahaa ee u dhiibayeen maxkamadaha ee wasiirra ka dhigahayeen ee tuugada ahaa ee gaarigacanka jiidahayay ee suuqa maxay ahayteen ee basaajka ku waday ee u dhiibayeen on educationka no budland no no dhaqan xumadii xamar ku hayeen ninkaasee digii canda wadaagta waa ka diiday soomaaliya ila arka marka ila arka ila arka ila arka maxamed cabdullaahi weligiiba ma keensado iyo khayr nin wax bartay ma keensadaan ninba ninku kaliitay keensadaan ninba ninku kaliitu ayay keensadaan fiiri nin bachelor haysta ee doktora ee wax bartay ee aabihii budlaan usoo shaqeeyey oo aabihii dhiiggiisa dacaankiisa budlaan xaq ku leh ee maxay ahayteen wasiirka kalluumaysatada ayaa waxaa lagu bedelay nin kaloo dhulbaanta oo cuntada ka karin jiray mariyaabolis no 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 waa ka diiday taas gaaso hadaan ku dabagalaya marka gaaso adiga maxamed kow iyo ninka la leeyahay ninka xunka jawaasiga asagana axmed madowa waa ku dheganahay saddexdiin haddaana miiska idinkeen marada ku jirana kuma jirto marada ku jirana kuma jirto ilaa ku celisid kursigiisii doktor cabdiraxmaan maxamed cabdi xaashi ilaa kursigiisa ku celisid haddaa kaa dhigo marada ku jirana kuma jirto ahay khaa'in baa tahay tuug baa inuu tahay hana ka baqin hana ka yaabin inaad dowladda federaalka xamar joogto kursi ka soo fariisatid ama kursi ka soo fariisatid no waa saa kuu dabagalay barkee waxaa samaysay waxaa samaysay nin jeclaysi waxaa samaysay dhaqan xumadii xamar ay ku hayeen khayra duufleyse dig
خير الدوفلي سيد دقي لقد حمر يكوها يين بعد لتمت سيد أصاري كرتا كرسي نينا وحبرا سيد أصاري كرتا نين محايا هايتين مخايرها مني أبروسك شقي سنتري سيد أصاري لابد أنه كل حكسان إيسا سيد لابد أنه إسعيه إلماء ديره مقعد البهام تودك سيد كل حكسان إيسا سيد مياه ردد وري أنا قد نبعت ده نهاية الصومالية وحوي أنت عن قشين يقولون كيسين وحنو هجاء جاي مالي وإني ما كي تعليم تلا حقيرينه نماكي وحبرتين أحقيرين وحنو هجاء جاي مال الصومالية الصومالي هذا أنا وحنو هجاء جاي مالي بركة قفك ولالك وحبرتي أساك وهذه كروسياس كله لكن نغير بعديو قع محجار قع ودنشر ينحنو معي هاي تاني هانشري محد يقول وده ينحنو إسكورس هانشري ينحنو معي هاي تاني كبها بالشينشري مركات كرسي ودي محد كسو جيسا محاد كسو جيسا مرك صومالي محاد ما مرك كسو جيسا ورا الدوينا وعسر لو قاضي متعلني ما نيك وينو وحبرتها وينو نيك تعليل لي هاي وينو شهادة لي هاي نيك وينو سياسي لي هاي نيك وينو نيك وحبرتي هاي وينو وحصوا برتي هاي لكن نين مخايضها ككاري عمتو نو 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 عبد الحكيم ما مقلسا عبد الحكيم وين مقلسا مالي عبد الحكيم وحوي انا ونول بهان تمت بينوطا نول بهان تمت بينوطا لكن أنا جمي يلا لقان حمد حمر كهيان إني محيي هاي تلا تجا بدلان خير لقان حمد وحمر كهيان بدلان لما تيكر نا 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 ويا كديدي ما يلا يو خير توجوي أسي سيتي سلبة توجوي لبا خاين وي ولا با وكريسي وي وإن دختر كمد حلق يا حبيب دختر حبيب لبا ضد وين لقيا يا محيي تجاس ورش يا جاس ورش يا سجن وين لقيا دختر حبيب بركي جاس وحنا سأجنا إنه تشرني جاس وحن أجنا إنه كنين عنه جاس وحن أجنا إنه والي هاي نا نا جاسو كاي يلي مايو وحاسة ما يسبد لهم كربان كعلى الصعدة نا وينات كسر إلسا كرسي جيسي وزير ك وزير ك كلو ما يسطع دكتور عبد الرحمن محمد عبد الحاشي وينا كرسي جيسي كسر إلسا وينا نيك عنك كبرير ك كهاي عن تذا ككرين تري عن تذا ده من تري كبرير ك كه من يابرس كرسي ومقل وينا كده كرسي بدلان نا إنا محمود عبد الحاشي أبيبا وصار أنت بدلان أبيبا مدحوينك وحجانك بدلان هانشر أبيبا أسقى حق كله كرسي أسقى حق كله ها أسقى حق كله نت نين عن حق كله إنه كبريري إنه نوسو سرد نا بدلان هذا الوال يقول لي بدلان دتك كلات يساق كلالي رير سوري سناك با كلالي رول بهمتها محيه هيت محيه هيت سوري سناجا أيا كولات إيش بدلان نط أديك واحد أديك ليه تجار هاري بدلان والو قل سو هالجمي بدلان والو قل إيشي بدلان والو تيرك والو قل سو برباري نط أديك إنا ليه تحي خير ما كتلين كرو خير يسي دقي عند بذاك ما كتلين كرو كرسي هذا كتلين كر هذا أنا كرسي قل قصاري نيك متعلم كوينا كرسي قس كسي إلسا نيك كبريري أنا وينا مخايد دقيسا مخايد بدلان وينو أنت خايبيا وين مخايد دي سكو عرسة بركي بروفيشنال وين مخايد دي لقيو مخايد عبود لان وينو كشقيا نا نا وسير بلقين كرو وسير نيكا وقال ما لقين كرا عبود لان نا كو عالي نينكا كو عالي مخايدها كشقين جري محايت من يابولس مخايدها عبود لان وينو كشقيا نا دو سير لقيو بالفيريا سامالي بالفيريا سام ولقين ماد عرقتين قوري ديسان قف كرك بودي قر انتو كبود هاس كصباحي انو كرو بود ما ودا اركتين او دولك يالا ما لا سمين كرا لا ما سمين كرا غوري ديسن او نيك دولك جوغا كرو ما بودي كرا دولكو تاغن ياي بركا سدب قسر لا غين هيا سوايد بدر قاس هداد كسوغيس محمد فرماجي وجينا كيش نو no. محمد فرماجي وجي كبيرس توغوي يا محمد انا كل دغن محمد عبد الله محمد عبد الله خير وجي كسوغي ميا وجي اوغ راسين ميا اوغ تور اي ويلك waa ugu duure miya ayaga isku dilay miya na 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 dulbaanta adeer mid weeye dulbaanta mid buuya na dulbaanta mid buuya dadka isku dilin hadaad khayr duuf leeyo daqanka xun ku xamar fadhiya waji ka garabtay aniga ka diiday na na kursiga ninkii isku lahaa oo wax bartay ee kursiga fadhiya ku soo celi ina maxamuud abd xaashi ina maxamuud abd xaashi ku soo celi diktoorka wayna kursigiisa ku soo celisa asaax ku ورير بدلانو لقد حمد حمر تالا يدور حمد تالا يعقل حمد تالا يبابا أيال يو غاس ويرشي يدين كيني كارش غاس كقبتا غاس ويرشي يو يدين كيني غاس كقبتا غاس لبدا عم بوربا ينو وحكو دعونو أصغو محاية بدلان تسا بوربا حمر يخير ردو فلان ينو وحكو دعونو نا يو يدي كبر برينين واتني ساتين
isku filan baad gaarteen, maamul baad samaysateen, niman mutacallimiin baad keensateen, wasiiraad keensateen, maanta ictiraaf baad leedihiin, maanta waxaad haysataan dowlad goboleedyada, dowladda ugu wanaagsan baad tihiin, maamulka ugu wanaagsan baad tihiin. Ninkaa la leeyahay gaas weerashi dhulka yuu idin dhigin, xamar say u baaba'day yuu idin baabiin reer Puntland. Iska qabta gaas weerashi, gaas weerashi iska qabta, iska qabta gaas weerashi. iska qabta waxaan ka codsanahaya madaxweyne ku-xigeenka ee Puntland gaas weershe iska qabta, gaas weershe iska qabta. Waa inaad iska qabataan nad inuu kugu baxdil khayra duufle, nad dowladda xamar joogto shacabkii lagu xasuuqaya dadka maangaabka ah waalan labada nin oo waalan oo candha wadaagtaa ee shacabkii banaadir xasuuqaya, nad fikradooda inuu gaas weershe qaataa, nad taladooda inuu qaataa gaas weershe. Weershe iska qabta shacbiyadda Puntland, yuu idinku dirin dadka walaaladiina, ragga mutacallimiinta ee hawsha idin haysta ee wasiirada ay wax soo bartay qurbaha ka soo baxayna, yuu idinku dirin iska qabta gaas weershe, iska qabta gaas weershe. Marka anigu waxaan leeyahay gaasow waa inoo aadeen yaadi hadda barka kursigii maxamed uu saaran yahan ku saara adigana, waad ku jirtaa maxamed cabdullaahi iyo khayra duufle iyo odagaan axmed mujrime afartiina idin haysta, kursiga aan saaraan ku saaraa. Haddaada kursiga ina maxamuud cabdi xaashi aad ku celinin waa aniga adiga, waa aniga adiga. I don't care maxamuud garaad ani no, anu dhulbahanta mid bay ii tahay, dhulbahanta mid bay ii tahay ani waay dhaleen waa reer abtigay mid buuna ii yahay no. Qofka laga gardaraya ma ogolaanahayo, qof laga gardarayo soomaaliya ma ogolaanahayaan, qof walba xaqiisaan siinahayaa no. Waa diidi ma ka yeelayo gaas inuu xaq darro dadka xuquuqdooda inuu seejiyo, waa diida gaas Puntland no. Khayra duufle iyo siyaasadda xamar taalla iyo doqonka aniga magacay la wadaagay siyaasadooda Puntland kuma maamulaysid, kuma maamulaysid Puntland. Puntland waa shacbiyad wanaagsan, Puntland maamul bay samaysatay, Puntland meel bay istaagtay, waa laguu dhiibay kursigaas, rag baa kasoo shaqeeyo u dhimtay, rag baa dhabarka soo saartay, rag baa quruxsaday, rag baa maamulka soo sameeyey. Ha ku tumani waryaa gaas weershu, ha ku tumani waryaa kursigaas, ha ku tumani kursigaas Puntland, ha ku tumani shacbiyadda Puntland, ha ku tumani, ha baabi'inin dadkani, ha ka horkeenin anaga, lama can ma u baahnin. Haddaad u baahan tahay dowladda federaalka xamar joogto tuugada canna wadaagtaa oor u tag kursiga dhig, ragga ayaga iskale reer Puntland farta ka saar oorad xamar tag, laba canlow baas weershow, laba canlow oorad xamar ka ka tali, oorad xamar ka tali, oorad kursi ka raadsa xamar. Laakiin nad inaad shacbiyadda maxay tahay Jubbaland, maamulka Jubbaland maxay maamulka Puntland inaad maxay tahay siyaasadda khayro ku maamushid, siyaasadda doqonka ila wadaaga inaad ku maamushid no. No, fakadid ina Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdi Xaashi waa inaad ku celisaa kursigiisi, ina Maxamuud Cabdi Xaashi waa inaad kursigiisi ku celisaa. Haddii kaleeto waa kuu soo gelaya saan dharka ayaga uga dhigaadin, dharka kaaga dhigaa gaas weershu, warkaaga way soo gaaraan, way soo gaaray warkaaga, way soo gaaray. Kow, waxaan rabaa inaan kuu sheego ninkaa Maxamed qabiil ma yaqaano, ninkii xala qabiil ku sheegahay Cabdiraxmaan Cabdixakiin qabiil ma yaqaano, doqon jeeb kugu jira way murursaday, reer buuwiil u yahay, tuug weeye reer buuwiil u yahay, wuxuu qabiil yaqaano male. Sheekada waxaa qasaya dowladda gacanta ku haya khayra duufle, waxba kama aha meeshaasa, waxba meesha kama aha, waa lagu maamulaa asaga jeebku ugu jira khayra duufle. Kursiga labada kursi waxaa isku haysta khayra duufle, maamulka khayra duufle aa wada asaga ka yahay male zero waa asaga, asaga neef meel iska yaalla waay, neef meel iska yaalla weeye, hili bisil weeye, wuxuu kala og yahay male, wuxuu kala og yahay male. Marka ha u fiirin qabiil inuu kala xigsanahay. Sheekada waxaa wata khayra duufle, sheekadu xamar ku hayo ayuu Puntland la tegey, sidu ayaga maxay haytan gulwadayaasha ay ugu dhiibinahayaan madax, uga dhigahayaan madax, uga dhiganaya wasiirada isaga saarahayaan nin tuuga ee maxay haytan eenen ee kabaha casiyan jiray sida la yiraahdo Mustafa Dhuxulow oo kaleet oo sanka qolofsan jiray no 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 no. Sheekadaas waa diidaani, waa diida sheekadaas gaasow. Arrintaa waa inaa wax ka bedeshaa, arrintaa waa inaa ka bedeshaa, waa inaa Doctor Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdi Xaashi waa inaa ku celisaa meesha, inaa Maxamuud Cabdi Xaashi waa inaa ku celisaa kursigiisa, wasiirka kalluumaysatada waa inaa ku celisaa, geedka xunkaa asaga naftirkiisa ee kow ku ahaan jiray Minneapolisna waa inaa maqaayadaha shaqadu ka qaban jiray u geysaa, shaqadu qaban jiray waa inaa geysaa.
أهي شقادو قبل كذا من يابرس وين مخايرها بدلا كشقية نب إنه وزير نقض وما قل ما كرسيها كواليفايد وما اكسبيرد وملح تعليم هذا ملح معمول كذا ملح نول بوح وبرتو شقية نول بوح اكسبيرد إنه كشقية marka waxa weey budland lugtaha marin gas weershowe budland sidii la rabay cadaalada ugu maamul hadii kala ku sii ka deg adeer ka deg kursiga adeer kursiga ka deg gaso gas weershow anaga qasid ma baahnin khayr doof la qasku kuulay mid anaga hanoola imaani waa kula socda ina west dirtay xamar u dirtay waa kula socda inuu maxay haatan maxamed farmaajo ila shirhaya waa kula socda in aan rabtay kursi ina federal cash waa kula socda in aan shukaansanayso maxamed farmaajo lacag waa kula socda no كرسي كبس يا فولي سبرا درستي نمر توب إنا تايوا كوغا خا إن يولا مع الله إلهي كفرتي قاسو نا مريد وايد كغسي تغايا وريا خير بادي رجين هيا قولي قبل ما يدين رجين هيا سومالي هاي سراعدو سومالي ها مدودو سومالي ها ولالودو سومالي ميال كستعادو ودها وغسو جيساتو سومالي بقود برعاد الله مريو سومالي عادو ورما إسكا قبط الله كنigo Somali did the Matina la Hon Haristo, Kuida and Allah Kakio, Somali Midod and Allah Hidden Cannibo. Ahe, Somali Midodi, a other whisker of Tala Hidden Cannibo. Ahe. That's I the lay high, where the Kessi Tegaya, Sidaya Nebet Gilio, Ianola Kulante, has gone away the Kessi Tegaya, Water Taran. Somali Water Daran. Somali Water Daran, Iskadaya Kabialade. ada weena maanta waan ugu foorora maanta oromaan haysata shacabyadeena waa la xasuuqaya gaaskeenni iyo khayraadkeenni oromaan rabta inay boobto soomaaliya meel uga soo jeesta intaan nooshiin meel uga soo jeesta cadawiina intaan nooshiin cadawiina meel uga soo jeesta international community waxaan rabaa qaramada midoobay waxaan rabaa caalamka waxaan rabaa waxaan leeyahay kiti waxaan ku leeyahay kiti ow naga baxa amisoona ma rabno tuugadan a keenteen oo fraudka ah ee dadka laayreysa ee dadka xasuuqaysa ee boosaska boobaysa ee maxay dadka xabsiyada ku guraysa ee macaawinadii la siinayay deenta cunaysa naga kaxaysta maxaa ma farmaajo naga kaxaysta khayr haduu leeyahay walaash isbaare mucaarad ku noqdeen khayr haduu leeyahay mucaarad ma noqdeen barkee waxa weeye labada qof walaalaha ah waxa weeye qofka daacada ah iyo qofka xun ma heshiin karaan waa nin xun oo maxay haytay tuuga oo khaayina oo waxa weeye ugu tala galay calooshi u shaqaysta oo daba dhilif iyo Itoobiyaan salka uga jira weeye oo gumeysi dalka Soomaali u keenay weeye oo Soomaali kala jecleen weeye iska qabta Soomaaliyeey ah iska qabta Soomaaliyeey barkay gumeysi ma rabaan no asana gumeysi u fatadan oo kaliya dakadeen Itoobiyuusi dakadeenina Itoobiyuusi marka ha ka yeelina ha ka yeelina ha ka yeelina Soomaali meesh Allaah meesh joogtan dhagax uga saara xamar hadduu ka bixi way xamar dhagax uga saara ahay waad ogeyteen in dhabarka dhabar jab ku siibiyay maxay ahayteen in Djibouti waad ogeyteen Eritrea inuu tagay waad ogeydeen inuu yiri cunna qabateenta Djibouti ha laga qaado si maxay tahay loo go'doomiyo si dhaqaalaha looga la dagaalamo si maxay Djibouti loo burburiyo si maxay tahay inuu gumeysi noo hoos geliyo si dalkii Soomaali iyo Djibouti cadaawo noo geliyo ninkaasad wax ka sugeysaan marka ninkaasad wax ka sugeysaan marka ee cadaawaha noo soo dilidilinahay bal fiiri haduu yahay madaxweyne Soomaaliyeed haduu yahay nin sharaf leh ee ciisad u haya magaca Soomaaliyeed maanta shacabiyadda uu xasuuqahay abbi uu ka hadli lahaa shacabiyadda abbi uu xasuuqahay Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaali galbeed ayuu ka hadli lahaa uu oran lahaa abbi uu dadka shacabka la yidhiisti ahay haduu in yar caaqib leeyahay ma uu ka hadlay miyuu ka hadlay kama uu sar hadlay tuug weeye marka qaayina gumeysi doona soomaalina rabi inuu iibsado iska qabta marka iska qabta soomaaliyeey iska qabta abbi wuxuu u dilayaa shacabiyadda asaa raalli ugu ah asaa yiri maxay tahay gaaskooda bob asaa yiri dagadii baan ku siinayaa gaaskiina bob ahay shacabka soomaali ee soomaali galbeedna xasuuq gumeyso asaa raalli uga noqday way u heshiiyeen abbi waa wuxuu ilu asaga ka arkay weeye il uu asaga ka arkay weeyaan ha tuug weeye khaayin weeye waana lagu heshiiyay gaaska laga qodahayaa maxayta laga helay in maxay dowlad deegaanka Soomaaliyeed waxay ku heshiiyeen asaga iyo maxamed farmaajo in qaybtiisa laga siiyo maxamed farmaajo oo qasab la muquuniyo shacabka waa laba tuug asaga iyo abbi way ku heshiiyeen khayr duufi
إن معدنت إثيوبيا أي معيتن ومعيتن نكلي لها يأبيو وبابو أسرع قيبتي سلقة سيو شعبية الصومالي الحسوق والله قلت لك هذا التكريه إنه عيدا اللي صوتها هذا التكريه إنه عيدا صوتها أبي إنه إذا كحسوقه ومحمد فرماتنا إذا كعامسه هاي أولي صوت الفريستو وأدقة حمر وأدقة كسمايو وأتم بربرة وأتم بوساسو إن أيضا مراكب نلي كانوا ويانا لغو حسوقو مركاسونا آموسو ولغو هشيي إنو قيب كسيو العقل سيو ولغو هشيي سومالي إذا كايدين تعالى مركا سومالي هردويسو إذا كايدين تعالى مركا أما هايستا أما إسكعيريا أما هايستا أما إسكعيريا هاي إدي شيعي، أنا قلت إدي شيعة، ويان شيعة ولا شيعة يهين، لكن الله وحنا وقبر يهيا، أبي كرسي بن كرسي فريسن، الله وحنا وقبر يهيا، أبي إيرو فشلمو، الله وحنا وقبر يهيا، إلهي أبي عالم كورن إلهي تسيا، شعبك الصوماليات يدتك أولين هيو، شعبية تكون الدولة دكان كقلبتك، الصومالي إثيوبيا دكان وكلين شعبك يهويوي كتمر كلين عالم كأدوم كورن يدتك هو يوم رايتسك إنتي أركانين أبي كرسي لغطورو. إن أبي كرسي قال لغطور أيان الله أكبر يا هيا وين النقنيسة إثيوبيا القومية وكل بحيان دجال سكيا أنا كبلا من هيا أبينا كرسي قو كده جاي ونكوفة شلمي أبيو أبيو أنا جهدا نقصك شو مسلنا هيو محسانا هيو أبي أحمد علي ره هيو وركع وسوء وجاني نين كريستنا تهاي نين وحاتها دولة محيط دولة ده هقل بيتك وتان تهاي نين مريكة وتان تهاي نين لو نلاقى صادرات تهاي لكن عالم كأدونك ملك سوى كوكو دعوينينا انت محيط انترناشنال كانوا كوكو دعوينينا وهو ميديا هنا وكوكو هيسنا شعبية دي صوماليات انا ضد صوماليات اد حسوق يسد اد اتوبي كو حسوق اهربت حب انا اد كو افدو بتد انا وكاديني أنا وكادي لي كمان دونينو رالي نكاجة منهن وحن كلية هاي إسعسي الأبيو وإن إسعسي شا كرسي عن ما جيدت إمتى الشعب كصومالي كوع سوق إس نعم ها دقيست هيس كان إستيس صومالي مدوبة بسم الله الرحمن الرحيم ديكر مقابو ولالو ديكر مقابو بسم الله الرحمن الرحيم هاي هبارد هبارك ما في عنو سومالي باربين عادو غودو غوبابيو اني عادو غودو اسكيريان ميلو غسو تشيستان ها دادك قبيل كلا تشيرين اي فيسبوك قبيل هذا لسو قلا هاي اوي هاي سيبا دمرك هو يوي اني قبيل كتاك سوكو دير هاي سومالي وامت عادو غاقونو وامت عادو غانا عادو غا سومالي انا وامت اهي سومالي نيميت كميدو باد اهي قبيل وحبا مطارو اهي هاي دولة مالي ايتاسو سادايي تاغير وليغيني سكوتير سدا سوماليا ميل كاسا جوبتا ما اسقبصدا اسك داي قبيلكا مت عدوين مانتا وا اوروما مت مت ابي وي مانتا عدوين مت اسك نوقدا مت اهي الهي ابي ابي اكا قبط الشعب كا سوماليا إلهي هاك قبط دتكو حسوق هايو إلهي كرسي وكو فديا هاي لقديو أبي إلهي وما عالف كرسي وكو فديو إلهي عالم كي أدونك ملكستا وفشلن يهي لقاركا إنو حقوق الإنسان كي حقوق آدم كي كتنطي إنو شعب يدي سوماريا تكو حسوق هاي إتوبيا إلهي واركا إلهي نواد دالعان يالنا وكا قبنا يا شعب كسوماريا إن شاء الله بإذن الله كريم
still.